kulanka wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta shiinay ee kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin degdeg ah oo ku waramaysa in ciidamada soomaaliya ee ugu badnaa ay ka gudbeen xadka ay soomaaliya la wadaagto dalka kenya iyo dalka kenya oo ku dhawaaqay in soomaaliya ay ciidamadeedii ay dagaal ugu dartay xadka oo ay ciidamada kenya fooda isku hayaan. Sidoo kale waxaan dulmari doonaa awoodda ciidamadani iyo sidoo kale xiisadda sii kordhayso guud ahaantood. Warbixin kooban ayaan idinku soo gudbin doonaa. Xiisad ayaa ka taagan xadka u dhexaysa soomaaliya iyo kenya koordhow magaalada mandheera markii halkaasi la keenay ciidamada dowladda soomaaliya sida shaacisay jariirada daily nation ee kasoo baxda nairobi. Walaaca kenya ayaa yimid saacado un kadib markii tv-ga dowladda soomaaliya uu sii daayay muuqaal ciwaan looga dhigay calanka iyo ciidda jamhuuriyadda soomaaliya oo muujinaya calanka soomaaliya oo ka gabbabanaya xuduud beenaalaha ay wadaagaan kenya iyo gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya siday sheegtay dowladda soomaaliya, taas oo sii xoojinaysa walaacyada xilligani xiisadda sii kordhaysa laga qabo. Warkani ayaa soo baxay saacado un kadib markii dowladda soomaaliya ay ku dhawaaqday in xidhiirka diblomaasiyadeed ee dhiggeeda kenya ay jartay, islamarkaana amartay dhammaan diblomaasiyiinta labada dhinac inay kala qaataan muddo 7 maalmood gudahooda. Qaar ka mida dadka deegaanka oo ay soo xigatay jariirada daily nation oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer kenya waxay ku warantay in ciidamada xoogga soomaaliya ay isku diyaarinayaan goobo muhiima oo ku yaalla xadka oo u dhexeeya labada dal, ciidamaduna ay isu muuqdaan. Waxaan ku waabarisanay ciidamo milatari ah oo xadka jooga, arrintan aad bay noogu walwalisay, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka oo ay soo xigatay jariiradu. Dadka aagaas ku dhaqan ayaa sidoo kale ku waramay in ay taagan tahay halkaas xiisad, iyagoo ka cabsi qaba khatar ku timaada isku dhac labada dhinac. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka kenya oo ku sugan mandheera oo magiciisa qariyey ayaa xaqiijiyey in ciidamada soomaaliya ay xuduudda yimaadeen sida uu shaaciyey. Waxaan helnay xogta ku saabsan waxa socda xadka, laakiin arrintaasi waxaa go-aankeeda gaaraya saraakiisha sarsare ee ku sugan nairobi, ayuu raaciyey. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay soomaaliya go-aankani ciidamada, mana jiraan saraakiil dhinaca soomaaliya oo xaqiijiyey tallaabadaasi. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa aada u xumaaday xidhiirka nairobi iyo muqdisho kadib hadalkii ugu dambeeyey ee wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan abubakar dube oo xalay saqdii dhexe uu ku dhawaaqay in xidhiirka uu jaray dalka soomaaliya kenya. Dowladda soomaaliya iyada oo ka duuleysa madax bannaanideeda ayay u daliishatay in guud ahaan ay xidhiirka u jartay dalka kenya. Go-aanka ugu dambeeyey ayaa soo baxaya dowladda soomaaliya kadib kenya markii ay sheegtay in dadaal ay ugu jirto xallinta xiisadda ee kala dhexaysa nairobi iyo muqdisho. Afhayeenka dowladda kenya oguna ayaa sheegay in kenya ay guud u saartay xallinta khilaafkani kala dhexeeya soomaaliya. Mase aguna ayaa sidoo kale sheegay in labada dal ay xidhiir dhow wadaagaan. Wadahadallada ayuu xaqiijiyey in guddi ay u magacowday kenya oo socda oo xal u raadinaya xiisadda labada dal. soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa shir jaraa'id ku qabtay maanta muqdisho. Waxaa laga weydiiyey sida mucaaradku u arkaan heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka kenya iyo soomaaliya. mawduuceena maanta waa arrimaha doorashada, kumana saabsana xaaladda soomaaliya iyo kenya. waana ka hadli doonaa arrintaas. waxaan ka xunnahay in laba dowladood oo darisa u xidhiirkooda uu meeshaas gaadho, sababta keentay iyo sida looga bixi karana waan ka hadli doonaa. laakiin arrintan ma fiicna. wax lagu farxo maaha in soomaaliya iyo kenya ay ciraaqaadkoodu halkaas uu gaadho, ayuu sheegay xasan sheekh. ciidamadani ayaa lagu waramayaa inay yihiin ciidamada inta badan tababarada kusoo qaatay dalalka dariska ah, siday sheegtay warbaahinta dalka kenya. si gaara ciidamadani waxaa tababaray dowladda dalka turkiga. gobolka gedo ayaa horey waxaa ugu sugnaa ciidamada soomaaliya oo si weyn ay uga cawdeen puntland iyo jubbaland oo ay doonayeen in laga saaro. hase ahaatee go-aankan ciidamada lagu kordhiyey ayaa ah mid deg dega oo aan laga hayn macluumaad dhammaystiran. haddaba awoodda milatariga soomaaliya ee kenya intee la-eg yihiin? warbixintani ayaannu mar kale dib idinku qaada dhigi doonaa. wargeyska global fire ayaa dhowaan soo bandhigay liiska muujinaya awoodaha milatariga waddamada caalamka. warbixintan ayuu ku qiimeeyey saddexda dal ee soomaaliya, kenya iyo etoobiya. inkastoo arrimo badan loo eegayo, waddamada soomaaliya ayaa tirada ciidanka u dhigantaa dalka kenya.
Kenya waxay kaalinta 84 uga jirtaa liiska lagu qiimeeyay awoodaha militariga ee wadamada ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxay ka badan yihiin 48 million. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada dalka Kenya waxaa lagu qiyaasay 19,600,998 ruux oo u dhigma 40% dadka. 12 million oo qof ayaa awood buuxda u leh in ay diyaar u noqdaan marka loo baahdo. Sanad kasta tirada dadka da'doodu ay heerka ciidan ay ku biiri karaan ayaa ah 848,377. Tirada ciidanka militariga Kenya hadda ee shaqeeya ayaa ah 24,000 oo askari, siday xustay warbixinta Global. Isku darka 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada Kenya. 17 ka mid ah diyaaradaha ayaa ah nooca dagaalka. 20 waxay gudbiyaan sanadda militariga. 32 waa diyaaradaha tababarada. 2 waxay fuliyaan hawlgallada khaaska ah. 79 waa diyaaradaha qumaanta u kaca ee helikopterada. Ciidamada dhulka Kenya waxay leeyihiin 76 tangi, 479 gawaarida gaashaamana, 30 madfac oo iskood isu haya, 25 madfac oo la jiido. Kenya ma laha qalabka gantaalaha lagu rido. Hantida guud ciidamada badda ee dalka Kenya waxaa lagu qiyaasay 19. 7 doonyood ayaa sameeya kormeerka biyaha. Soomaaliya kaalinta 136 ayay uga jirtaa wadamada lagu qiimeeyey militariga awoodaha dunida oo ka kooban 138 dal, sida ku xusan warbixinta ay diyaarisay Global Firepower ee sanadkani. Tirada shacabka Soomaaliyeed qiyaas ahaan waa 12 million. 2,58,000 tirada dadka ku biiri kara ciidamada Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay 2,600,000 oo ruux oo u dhigma 24% dadka. 1,621,000 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada da'doodu gaadhayso heerka ciidanka ee ku biiri kara Soomaaliya ayaa ah 1,021,598 qof. Tirada ciidamada militariga Soomaaliya ee hadda ka shaqeeya ayaa ah qiyaastii 20,000, halka Kenya ay tahay qiyaastaas 24,000, sida ku xusan warbixinta. Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhinaca cirka ah, sida xogtu ay soo bandhigtay. Taangiyada Soomaaliya ay haysato ayaa ah 10 taangi, 100 gawaarida gaashaamana. Soomaaliya ma laha madaafiicda isku haga, 30 madaafiicda la jiido. Soomaaliya waxay leedahay 10 qalabka laga rikibo gantaalaha oo aysan lahayn dalka Kenya, siday ku waratay jariiradu. Hantida guud ee ciidanka badda ayay jariiradu ku qiibaysay 12 doonyood oo sameeya kormeerka biyaha ee joogtada ah.